قدومي يا محكمة دوريكتي قبل كسناك موسى محمود شامع موسى دولا ياري أيام أنت وحاو بريغا مقالة دا عرقا بو كفولي يدعوض ما تاسيو كلماري يلابضي دينا عدعوض دا سيو دحيسي وحينا دينا عيادا مكتو كرد حيسو كلاقاتين طبان قال موضو كامي دا كنتون هلادو لو كلا حكومي دينا عيادا سي وقورينا وحا هالكاسي كهد لي قدومي يا محكمة دا قبل كسناك موسى دولا ياري وامال كامي دا بريغا دقم دا ergaabo waxaan u joognaa anigoo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka een fulin daacwad madani ah oo ku saabsanayd mag een katimi een marxuumad magaceeda loo dhan jiray een koos xasan ali een allah rahma ilaahay naxristi jannah ka waraabiyaan leenahay een oo laga xukumay مگ دان کنتن حالات و گله آنو علاوه قانو محکوم ده دایی مقلده و کوری چنین نو عدی لغو حکومی اسلام مرکانه آن کوری چنین نو عدی لغو حکومی و عده آن کوری چنین نو طبعا کن قلماد و شن کمی دی سیدی شرایط و شرکتای ایشان چریهین شن کمی دینا ای افر چریهین een waxaan ku wareejinaynaa aabihi marxuumada dhalay ayaan ku wareejinaynaa oo la yiraahdo xasan ali ali waxaan laga wareejinayaa cawad faarax een maxamed jibriil een waa fulin socota oo geela intii kalena loo tagi doono insha allah oo la fulin doono waxa iyaguna halkaasii ka hadlay dhinacyadan dacwada magta ay u dhaxaysay oo sheegay inay ku qanacsan yihiin fulinta dacwadani markii dhalahaan uu heelay 17 halaad 10 kamida aanu hadda ku wareejinay iyadoo aan wadanka aad arkaysaan oo aan wax geelo maata la wareejin kara aan jirin oo golfa feesimaysa waran tahay ayaan waxaanu raadin oo isku dayinay geeli ugu qaalisanaa inaanu doono oo soo iibino oo halka keenno anagu doorinay inaanu garbaxno oo siino ninka wixiisa anigu waa xasan cali maxamed gudoomiyaha iyo maxkamaddan aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan ugu qanacsanahay galasi u yahay baan ku qaatay cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceergaabo